بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو واناكسان إذي لهانتين بدا وضيال كسو دواد وراركين قوضا بداتكم مغلي داوان دونتان نوحا كمدا مدحوينها مريكان كتشون بايدن اوكو باغي إن حابة چوچين دك دقل لغا هيرقاليو قوبالكا تكريغا اي وغويغا دالكا إثيوبيا لولانكا لوغو چرا دلالكا جيسكا أفريكو أو سيل لبك عليي حلي مصر راي قرقار بني آدن نمسو قارسي سي دالكا جبوتي isla markaasina al-Sisi la filayo inuu halkaas soo gaaro dagaalada adag oo ka socda xuduudda Suudaan iyo Ethiopia gaar ahaan deegaanka Amhaarada ayaa gudaha markan la isula soo galay wararkan dhanka iyo Soomaaliya idin ka haynana waxa kamida nuxurka heshiiska doorashooyinka oo maanta oo Khamiis la saxayayo oo aan si hor dhac ah u helay dadka federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isku haysta deegaanka ceelasha biyaha khasaare ka dhashay weerar ay ala shabaab ka fuliyeen dowladka magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug xootiyinta dalka Yemen oo soo qabtay saraakiil ay aad u raadinaysay dawladda federaalka ee Soomaaliya intaasii waa qodobadan idin hayno kuwa ugu doorka roon haatanna ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan aan ku bilowna ee madaxweynahaasi dalka Mareykanka John Biden ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo xabada ka socota gobolka Tigreega waxa uu soo saaray war qoraal ah oo markaasii loo eego ka aradan diblomaasiyadda isla markaasina si caad u tilmaamay in Ethiopia uu faragelin toos ah ku hayo madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu aad uga walaacsan yahay rabshadaha sii kordhaya iyo kala qaybsanaanta gobolka iyo qoomiyadaha qayb badan oo ka mid ah dalkaasi Ethiopia xad gudubyada ballaaran ee xuquuqul insaanka ee ka dhacaya Tigreega oo ay ku jiraan xad gudubyada kufsiga baahsan lama aqbali karo waana inay dhamaadaan ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka qoysaska asal kasta iyo dhaqan kastaba hal ahaadaan waxay mudan yihiin inay ku noolaadaan dalkooda si nabad iyo amaana dhaawacyada siyaasadeedna laguma bogsiin karo xoog iyo gacan ka hadal ayuu yiri madaxweynahaasi Mareykanku dagaalyahanada ka dagaalamaya gobolka Tigreega waa inay cadeeyaan oo ay u hoggaansamaan xabad joojinta ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa amhaaradu waa inay dib uga baxaan gobolka Tigreega ayaa si cad noogu yiri hadalka madaxweyne John Biden oo runtii toddobaadkani xafiiska qaramada midoobay ee arrimaha bini'aadannimadu waxa uu ka digay in Ethiopia ay la kulmi karto macaluushii ugu horreysay tan iyo 1980-kii sababa la xiriira khilaafka hadabada dheeraaday dhammaan dhinacyada gaar ahaana ciidamada Ethiopia iyo sidoo kale kuwa Eritrea waa inay ogolaadaan in si degdeg ah oo aan carqaladayn lahayn loo soo gaarsiiyo gobolkaasi arrimaha bini'aadannimada iyo gargaarka loo wado si looga baaqsado baa la yidhi macaluul baahsan oo mar kale Ethiopia ku dhufata Mareykanku waxa uu ku boorinayaa madaxda iyo hay'adaha Ethiopia ba inay horumariyaan dib u heshiisiinta xuquuqda aadanaha ixtiraamka iyo ixtiraamka intaba marka sidaasi la sameeyo waxay ilaalin doontaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee gobolka waxayna hubinaysaa ilaalinta shacabka Ethiopia iyo gaarsiinta gargaarka degdega kaasi oo haatan gobolka Tigreega aad looga baahan yahay dawladda Ethiopia iyo daneeyayaasha ee qaybaha kala duwan ee siyaasadda waa inay ku dadaalaan wada hadal loo dhan yahay wada shaqaynta dadka Ethiopia waxay dhisi kartaa aragti wadaag ah oo ku wajahan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka waxayna aasaas u noqon kartaa kobaca dhaqaale ee waara ayaa lagu yiri warka qoraalka ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka John Biden Mareykanku waxa ka go'an inuu ka caawiyo Ethiopia sida ay wax uga qaban lahayd caqabadahaasi iyadoo la dhisayo xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dowladood iyo wada shaqaynta midowga Afrika qaramada midoobay iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamka ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika ninka lagu magacaabo Jeff Feltman ayaa hoggaamin doona dadaalada diblomaasiyadeed ee Mareykanka dib loogu soo cusboonaysiinayo si gacan looga geysto si nabad ah in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee dalkaasi Ethiopia ragaadiyay taasi oo ay ku jiraan xalinta khilaafka ka taagan biyo xidhanka webiga Nile-ka oo ay buuxinayso dawladda Ethiopia iyadoo dalalka Suudaan iyo Masar ay ka biyo diidsan yihiin ergeyga gaarka ah ee Feltman
wuxuu ku soo laaban doonaa gobolka isbuuca soo socda dhanka kalena Baritanka loogu jira wadamada geeska Afrika sidii loo kala kasban lahaa ayaa weli halkiisii ka sii socda iyadoo dalka Masar ay kaalmo soo gaarsiisay dalkaasi Suudaan dalka Masar ayaa diyaarada gargaar sida u soo diray dalka Jabuuti xogo hornaca ayaana sheegaya in madaxweynaha Masar uu ku soo wajahan yahay dalkaasi Jabuuti isagoo kala arrinsan doona arrimaha gobolka dalka Masar ayaa heshiis iskaashi ciidan waxa uu la saxeexday dalalka Suudaan, Uganda, Burundi iyo Kenya iyadoo oo la sheegayo in heshiisyadaasi qalinka lagu duugay waxayna u muuqataa in Itoobiya lagaga riixayo galaangalka siyaasadeed ee ay ka leedahay gobolka dalalka Masar iyo Suudaan ayaa si wada jira u bilaabay dhoolatus kaasi oo ay ciidamadu samaynayaan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa booqasho ku tegay Qaahira waxa uuna kulan wada qaateen madaxweynaha Masar isagoo xiisadda biyaha ay ka wada hadleen marka la xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ayaa dagaalo hor ka dhaceen waxaana la sheegayaa in kuwa kuwii hore ka culus ay ka curteen aaggaasi waxayna ku soo beegmaysaa xilli Suudaan taageero badan ay ka helayso beesha caalamka dagaalada ugu dambeeyey ee ka dhacay xuduudda Suudaan ayaa la sheegay in dagaal culus oo laysu adeegsaday sanad hub culus ay haatan ku dhex marayo ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya aagga xuduudda kuwaasi oo la sheegay in khasaare badan ay ka dhasheen dagaaladan ugu dambeeyey ayaa fooda la isku daray xuduudda gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Basanda ee deegaanka beeraleyda ee gobolka Qadaarif wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Al Carabiya ayaa sheegay in dagaalku uu aad uga culus yahay kuwii hore ee ka dhacay aagagaasi dhanka kalena qaybta kale ee dagaaladu ay ka socdaan xuduudda ayaa la sheegay in gudaha deegaanka amxaarada haatan laysla galay islamarkaasina meel wax yar un u jirta magaalada Gondar ay dagaalo culusi ku dhex marayaan ciidamada Suudaan iyo sidoo kale kuwa Itoobiya haddii aynu intaasi uga soo gudubno arrimaha dalkaasi Itoobiya aynu u kacno dhanka iyo Soomaaliya muxuu yahay nuxurka heshiiska doorashooyinka ee maanta oo khamiista la doonayo in lagu saxeexo magaalada Muqdisho waxaa khamiista lagu wadaa in heshiiska doorashada lagu saxeexo xerada Afisiyooni kadib wadahadal la socday muddo toddobaad ku dhow kuwaasi oo guulo muhiima laga gaadhay munaasabadda oo marka laga reebo ra-iisul wasaaraha madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay sidoo kale kasoo qaybgeli doonaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in marka hore ay warmurtiyad laga akhriyo kadibna khudbada la galo xubnaha bulshada rayidka ayaa iyaguna la sheegay in hadal jeedintooda la siin doono warar hordhac ah oo aan shirka ka helay ayaa sheegaya in heshiisku uu noqonayo inta badan is-afgaradkii guddiyada farsamada kaasi oo lagu gaaray magaalada Baydhabo 15-kii iyo 16-kii Febraayo 2021 arrimaha siyaasadda ayaa la sheegay warmurtiyadka khamiista soo bixi doona waxaa la adkeyn doonaa in doorashada ay ka dhacdo laba deegaan doorasho oo maamul goboleed kasta iyadoo xal laga gaaray arrinta gobolka Gedo oo markii hore uu madaxweyne Farmaajo ku dhaganaa waxaa kale oo sideedii hore ahaan doona tirada codbixiyayaasha ee dooran doona halka kursi ee ahayd 101 qof waana golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa kale oo baarlamaanada heer dowlad goboleed ay soo dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka guddiyada lagu muransanaa ayaa isbeddel lagu samayn doonaa iyadoo la filayo in ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadu ay soo magacaabaan xubno cusub waxaa xusid mudan in guddiga hirgelin doona doorashada heer federaal oo laba guddi ah midka doorashada iyo kan khilaafaadka uu ka kooban yahay 25 xubin oo ay maamul goboleed kastaayi min 2 xubin ku leeyihiin halka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed oo maamul goboleed kasta ku dhisayo 12 xubnood arrinta Soomaaliland oo khilaaf badan abuurtay ayaa iyadana haatan xal laga gaaray guddoomiye Cabdi Xaashi oo ah odayga ugu sarreeya siyaasiyiinta Soomaaliland waxa uu Farmaajo iyo kooxdiisa u diideen in isaga iyo Mahdi Guuleed ay min 2 xubin ku lahaadaan waxaana kaloo loo diiday in la kala barto guddiga guud ahaanba 15 xubnood ee laga sugayo dhanka Soomaaliland waxaana la siiyey Cabdi Xaashi 5 xubnood taasi oo ka dhigan in Mahdi Guuleed oo gacanta midig ee Farmaajo oo inta badan maamuli doona doorashooyinka Soomaaliland arrinta amniga oo iyadana laga heshiiyey ayaa la sheegay
in amniga doorashooyinka ay sugi doonaan ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo laga ilaalin doono xoogaga dalka in ay ku lug yeeshaan siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale oo la xusi doonaa in booliiska ilaalin doona arrimaha amniga doorashooyinka ay noqdaan kuwii hore oo aysan ahayn kuwa gaarka ee dhowaan uu samaystay madaxweyne Farmaajo. Dhanka xulista ergooyinka ayaa la sheegay inay iska kaashan doonaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyadu. Qoondada haweenka oo iyagana laga heshiiyey ayaa la sheegay in qoondada haweenka ee 30% ah sideeda loo ilaaliyo. Jadwalka doorashooyinka ayaa la sheegay in la dedejiyo jadwalka doorashada oo macquul ah, iyadoo 6 bilood gudahooda lagu soo gabagabayn doono dhammaan doorashooyinka 2021, inta badanna waxba iskama bedelin shuruudaha laga rabo xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka iyo lacagaha laga rabo ee kala ah 20,000 iyo sidoo kale $10,000. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedna waxaa la sheegay inay isku haystaan deegaanka ceelasha biyaha. Wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Yuusuf Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, ayaa eeday la xidhiidha imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Waxa uu jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka waxbaridda dhammaan ardayda deegaanka ceelasha biyaha, degmada Afgooye, iyo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Maxamed Yuusuf. Weerar ka dhacay duleedka degmada Dhuusamareebna waxaa la sheegay inuu khasaare geystay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe weerar gaadma ah ka geystay inta u dhaxaysa magaalada Dhuusamareeb ee deegaanka Ceeldheere oo kala baran magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee Galmudug. Weerarkaasi ayaa si gaara waxa uu uga dhacay tuulada lagu magacaabo Xaayow oo ay ku sugnaayeen ciidanka Macawisleyda, kuwaasi oo isku bahaystay inay wadada laamiga ee xidhiidhisa Guriceel iyo Dhuusamareeb ay ka difaacaan Al-Shabaab. Ugu yaraan 3 nin oo ka tirsanaa ciidanka Macawisleyda ee isku abaabulay deegaankaasi ayaa Al-Shabaab dileen, halka dhaawacyo kalena la gaarsiiyey isbitaalka Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxa ay gubeen gaari ay saad u saarna. Wararka aan ka helayna dadka deegaanka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan askar Macawisley ah oo la waayey nolol iyo geeri, kuwaasi oo laga cabsi qabo in kooxda Shabaab ay afduubteen. Hogaamiyahan ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ayaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo, kaasi oo baxsad ahaa muddo kadib markii uu magaalada Sanca ee dalka Yemen uu ku dilay nin Soomaali ah, kaasi oo Soomaalida Sanca ay aad u raadinayeen. Wararka ka soo baxaya booliiska magaalada Sanca ee dalka Yemen ayaa lagu sheegay in gacanta booliiska uu lagu dhigay gacan ku dhiglihii sida xaq darrada u dilay Allaha u naxariistee muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cali Faarax Muuse. Ibraahim Cali oo 36 jir ah ayaa waxaa 5 xabo oo rasaasa ku furay gacan ku dhiiglaha la qabtay xilli uu ku socdaalayay goob uu ka shaqeeyo oo ku taala magaalada Sanca, kadib markii uu istaajiyey askariga oo tusay aqoonsiga Soomaalinimo. Marxuumka ayaa waxa uu shaqaale ka ahaa xarunta jaamacadda Al Jazeera ee magaalada Sanca, gaar ahaana waaxda nadaafadda, sida ay baahisay warbaahinta gudaha ee dalka Yemen. Askariga la qabtay oo magaciisa lagu sheegay Khaalid Cabdisamed Yaxya ayaa dilka ku fuliyay qori nooca loo yaqaano AK-47, waxaana booliisku bilaabeen in xeer ilaalinta ay u gudbiyaan kiiska. Kiiska dilka oo la xaqiijiyey in Cabdisamed geystay ayaa waxaa dhowaan la soo taagi doonaa maxkamad hoos tagta maamulka Xuutiyiinta. Guud ahaanba intaasi ayaan ku saafmeeraynaa wararkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.